wareegta ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka looga qaaday duqa magaalada Baladweyne iyadoo una dhawaan khilaaf uu soo kala dhexgalay duqa magaalada Baladweyne iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Kadib markii uu amar ku bixiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan in xabsiga loo taxaabo duqa magaalada Baladweyne, waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu musuqmaasuq ku arkay duqa magaalada Baladweyne. Ugu dambeyn waxaa xabsiga loo taxaabay xogayaha duqa magaalada Baladweyne Cabdixakiin Afki iyo weliba agaasimaha waaxda dhulbixinta magaalada Baladweyne. Ugu dambeyn waraaqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidatan u qorneyd: ku socoto mudane Qadar Xasan Afrax, ku socoto mudane Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere, og gudoomiyaha gobolka Hiiraan, og madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ujeedo magacaabis iyo xilka qaadis duqa magaalada Baladweyne. Kadib markuu arkay xilgudasho laanta iyo mardiidada duqa magaalada Baladweyne, markuu arkay soo jeedinta xil dhibaan deegaan doorashadu tahay magaaladaasi, wuxuu la tashatay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday mudane Cali Cabduqaadir Cali Sandheere, duqii hore ee magaalada Baladweyne, wuxuuna u magacaabay mudane Qadar Xasan Afrax, duqa magaalada Baladweyne. Waxaa la farhayadaha amniga maamulka iyo dhammaan shacabka reer Baladweyne inay la shaqeeyaan duqa cusub ee magaalada Baladweyne. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa markuu saxiixo wasiir Cadle, wuuna saxiixay Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Baladweyne.